ugu horeen dhamaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta wasiir Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo maanta halkaan shukay keenay isla markaana qadadan dhiirgelinta u sameeyay hay'adaha amniga ee ka shaqeynaya magaalada Muqdisho iyadoo kulankan maanta ay kulmisay wasiir dawlaha wasaaradda amniga saaxiibkay Maxamed Cali Xagaa xildhibaan Maxamed Cali Xagaa saaxiibkay Xuseen Culuso wasiir ku xigeenka boostada iyo taliyayaasha gobolka Banaadir ee booliska iyo nabad sugidda iyo saraakiil kale fara badan waxa qof walba magaaladan joogay ama ka soo dhex shaqeeyay uu fahmi karaa nicmada maanta lagu sugan yahay iyo dhibaatadii sanada ka hor in haysatay waxaan aad u xasuustaa 2014 15 maruu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya teeramkiisii hore mudan Xasan Sheekh Maxamuud noogu yimid xarunteena oo nala shira annagoo taliyo hogaana ah talihiina oo nala socday oo wuxuu weydiiyay su'aal taliska markaas jooge wuxuu ku yiri magaaladan waxaan rabaa bistoolo ayaa wax lagu dilaa gaari ayaa dad inta lagu horgooyo waxa weeyaan lagu dilaa sidoo kale in meelo ganacsi ah la weeraro hoteelo iyo wixii la mid ah ayaa inta la galo dad lagu laaya istiraatiijiyad ka keena sida waxyaabahaas oo dhan looga takhalusi lahaa waxa ila tahay dhibaatooyinkaas in maanta ay ka jawaabeen hay'adaha amniga oo magaalada Muqdisho meesha ugu xageeyso maanta aan joogno oo kaxda ah in aan maanta si nabad u joogno si nabadna wax way ku soo marnay intaan soo soconana waxaad arkaysaan magaalada Muqdisho in wadooyinkii reer kaxda gaar ahaan aad ay isku qaabileen oo muxuu ahaa ay mas'uuliyad iska saareen ay dhiseen wadooyinkii taasna waxa keenay waxa waaye dhiirgelinta amniga marka waxa jirtay habeen kasta aanu hooyo jirnaa cali turcay iyo muxuu ahaa biidageenka iyo meelaha fogfog ee magaalada Muqdisho haddana dilka magaalada gudaheeda uu ka socday laakiin wixii oo dhan bifadli Ilaahi Tacaala hadda ciidanka qalabka sida boolis militaar ahaado booliska adiga ahaado nabad sugidda ha ahaato gabigoodaba inay shaqo adag runtii ka qabteen waxaan xusid mudan ragga gacanta ku haayo gaar ahaan waxaan si toos aanay aan u soo wada shaqeynay macallin Mahdi oo runtii aan xasuusto xilligii tababarka aan ka soo laabanay ciidankii ugu horeeyay ee magaalada soo saaray amarka ahaa in hubka laga dhigo cid kasta magaalada hubku dhex wadata oo hogaamiyo ahaa oo ciidankii aar loo yaqaan jiray muxuudin warbaac isagana aan soo wada shaqeynay inuu yahay nin aad iyo aad runtii xafiiska ugu sareeyo niisa ka shaqeynayna inuu aad iyo aad yahay nin aad iyo aad kaga warqaba muxuu ahaa amniga magaalada Muqdisho ragga kale ka hoos shaqeeyana inay yihiin ragga magaaladan ku dhashay oo wax badanna waxa way ka warqabo waxa u dheer dhiirgelinta iyo garab istaaga madaxda qaranka iyo madaxda ciidamada oo iyagana aad iyo aad xog ogaal ugu ah magaalada taasoo keentay in ciidankii xataa waxa weeyaan dishibiliskiisii iyo habla dhaqankiisii wax badan uu iska bedelay shacabka Soomaaliyeed way idin mahad celinayaan haddaad tihiin ciidamada hay'adaha amniga mahad celinta maaha kali inaad amni ku soo dabaasheen waxay idinkaga mahad celinayaan xataa qaabka aad ula dhaqmaysaan oo anshaxa iyo asluubta iyo kala gaceelka iyo kaalmeenta iyo soo dhaweynta iyo isku xirka iyo xiriirka dhow aad shacabka la leedihiin markasto aad shacabka u turtaan waa markasto ay shacabka idin la shaqeeyaan xogna waxa way idin siyaan waa ku mahadsantihiin alla waxaan ka rajeynayaa magaaladan sanadka 2024 ee hadeertan la sii galaayna inta yar yar ay meelaha yar ee ganacsiga ay qarxinayaan iyo waxyaabaha yar yar meenaha ay meelaha ku joogayna in meesha waxa way laga dhamaado dalkeenan amni u jeheystay danacafintiya waxa way dhamaatay maalgashiga imaan doono maalgashigaas amni u baahan yahay cunaqabateentiya hubkiya waxa way la qaaday ururo badan lagu biiray oo East African Standby Force oo ciidamada heeganka bariga Afrika waxa lagu biiriyay muxuu iskaashiga dhaqaalaha ee bariga Afrika intaas oo dhan marka waxay u baahan tahay inaan amnigeena xajisano baaqa aan u diray shacabka gobolka Banaadir waxay tahay amni wax loo dhiga malahan diinta Quraankana Ilaahay markuu leeyahay Rabbi ij'al hada albalada aaminan ama Rabbi ij'al hada baladan aaminan waxa way wax lagu xajiyay warzuq ahlahu min ath-thamarati man aamana minhum alladhi at'amahum min ju'in wa aamanahum min khawf cabsi haday baabaada waxa iimaanaya barwaaqa iimaanaysa barwaaqada si aad u heshaan ubadkiinana waxa way barwaaq u helaan la shaqeeya hay'adaha amniga gudaha shacabka Soomaaliyeena waxaan leenahay dagaalka aan ku jirno kan al-shabaab maaha dagaal kale aan ku jirnaa dagaalkaas kalena madaxweynaha intuu joogo laga ma yaabo in wax shacabkan iyo danihiisa guud wax u dhiba inay waxa weeyaan wax noqdaan guulo badan aan waxa way la gaaray arimihii ugu cusbaa ay hadeertaan muxuu ahaa ku saabsanaa sayla iyo badihii wixii la midka ahaa arimaha dibadda guulo badan waxa way laga soo hooyay horaa loo soconayaa shaqada amnigana waa wadeena shabaabna goboladan kula dagaaleena shacabkeena nabadu waxa way ku noolaan doona oo hadana ku nool yahay badaheena iyo cirkeena iyo dhulkeena waa lama taabtaan haday tahay Mareykanka haday tahay UK haday tahay Turkiga haday tahay Sudan haday tahay muxuu ahaa European Unionka dawladaha dhan waxa weeyaan maanta waxay aqoonsan yihiin Soomaaliya sovereignty-geeda iyo territory-geeda waxa way aqoonsan yihiin annaga shaqada aan qabanayna waxa way difaacan ku jirno waxa way inaan shabaab naga mashquulinin shabaab iyo Daesh wadada saxda ay ku jiraan oo aan qaadsiinay waana dhamaanayna insha Allah taariikhayna noqon doonaan dagaalkan kalena waxaan hubnaa inaan ku guuleysanayno anagoo ku kalsoon madaxdeena qaranka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka iyo galayaasheena dawladda ogolaha shacabka iyo aqalka sare u yahay markale waa u mahad celinayaa ciidamada hay'adaha amniga iyo madaxda hogaaminaysa ba allaha idin dhooran idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin